assalaamu calaykum. waxaa la ogaaday oo hubaala famil kasta oo Soomaaliya in laga dhaxilayo qof magaciisu yahay Maxamed. haddaba daawade, adiga Maxamedka familkiina ku jira muxuu kuu yahay? aniga hadda iska bilaabo waa aabahay macaan, adigana muxuu kuu yahay? commentiga nagula wadaag. sidoo kale waxaan halkan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa dhammaan daawadayaashayda, saaxiibadayda, walaalahayga sharafta leh ee mar walba muuqaaladayda like gareeya, channelkii subscribe gareeya. sidoo kale wixii fikradooda commentiga nagula wadaaga, nagula dhiirigeliya. waxaan idin leeyahay mahadsanidin 1001 jeer. waana ku mahadsantiin 27,000 ay gaarsiiseen. waxaan rajaynayaa insha Allah intaan soo kala gaarin 50,000 ama 100,000 insha Allah inaan gaari doono. midaasna idinka ayaa u garabsiin kartaan oo ay gaarsiin kartaan insha Allah. waan idinka filaa intaas in ka badanba. maanta waxaan sharaxi doonaa filim British dhicitaan qiyaaliya, filimkaas oo aad iyo aad u xiiso badan. filimka magaciisu waa Flawless, wuxuuna soo baxay 2007. kahor intaan bilaabin filimka waxaan wada geli doonaa challenge-geeni ahaa. waxaan ku tusi doonaa clip. haddii aad qosashid fadlan video like saar, waa waajib. haddii aad qosli weysidna ikhtiyaarka adiga iskale, ay saar ama iska dhaaf. sida filimkeena sheekadiisa ku bilaabmayso, waxaynu aragnaa gacan dhoobo ku jirta oo raadinaysa wax u muuqda dhagaxyo qaali ah. dhagaxaantaas ayaanu ku jira dheeman qaali ah oo aan la helin. hadda waxaan aragnaa magaalada mashquulka badan ee London iyo haweeney da'yar oo la yiraahdo Laura Queen oo fadhida maqaaxi lagu qaxweeyo, taasoo marti u ahayd wariye da'yar oo magaceeda la yiraahdo Cassia, taasoo rajaynaysa inay qorto sheekada ku saabsan Laura. intay wada hadlayeen, Laura waxay soo saartay dheeman weyn oo aadna u qaali ah. Cassia way yaabtay oo waxay soo qaadatay dheemankii, iyadoo Laura ay bilowday inay ka sheekayso sidoo ay dheemanka uga xaday shirkadda dheemanka ee London. Laura ayaa bilowday inay ka sheekayso sheekadeeda. waxaanu ku laabanaynaa 1960kii magaalada London. Laura oo ah haweeney dhalinyaro ah oo ganacsato ah ayaa soo gelaysa dhismaha shirkadda dheemanka ee London, taasoo ah maamulaha shirkadda. shirkaddaas oo ay u badan yihiin rag. waxay salaamaysaa oday nadiifiya oo la yiraahdo Mr. Hobbs. waxaanu aragnaa nin lagu magacaabo Mr. Eaton oo ay daba socdaan laba nin oo baabuur yaryar wata. Eaton waxa uu furay khasnada weyn taasoo ay ku jiraan dheemanka. dheemankii ayuu soo bixinayaa wuxuuna geenayaa miisaska halkaas oo lagu baaro dheemanka. dhanka kale, milkiilaha shirkadda laguna magacaabo MKA iyo wiilkiisa Oli ayaa yimid dhismaha shirkadda iyadoo ay banaanka buuxaan koox dibadbaxyaal ah. markii ay soo galaan xafiiska, agaasimayaasha iyo shaqaaluhu waxay sugayaan inay ka hadlaan 100 ka mid ah shaqaalaha dheemanka oo lagu dilay goobta macdinta ee Afrika. Laura ayaa u sheegtay MKA in Ruushka ay u badan tahay in xiriirka ay u jari doonaan shirkadda sababtoo ah saxaafadda ayaa warar xun ka faafisay. MKA wuxuu ku dhawaaqay agaasimaha maamulka cusub waana Peter Boland. Laura lama dooran sababtoo ah shirkaddu ma jibin doonto dhaqanka oo haweeney maamul kama dhiganayso. kadib waxaan aragnaa nadiifiyaha Mr. Hobbs oo soo galay xafiiska Laura. waxa uu sheegay inuu aaminsan yahay in dadku ay ku dhiiridaan oo ay qaataan waxa ay rabaan. kadib Laura ayaa ka soo baxday dhismaha waxayna aaday gurigeeda. maalintii xigtay, Laura waxay la kulantay nin lagu magacaabo Harry Reynolds oo ay hore kula kulantay jaamacadda Oxford. wuxuu siinayaa Laura kaarkiisa ganacsiga wuxuuna u soo jeediyay inuu jeclaan lahaa inay u shaqayso bangiyada isbahaysiga ahna shirkadda uu u shaqeeyo. subaxdii xigtay waxay helaysaa qoraalkeeda dhiirigelinta iyo jawaab celin aad u xun oo hoos ku qoran. waxay kaloo helaysaa tikid shaleemo ah oo dhabarka kaga qoran yahay waqtiga kulanka. waqtiga qaadada ay aadaysaa shaleemada. markay Laura soo gashay shaleemada, waxay aragtay Mr. Hobbs oo jooga meesha wuxuuna ka codsaday inay wada fariistaan. dulqaadka ayaa ka lumay Laura, laakiin wuxuu u sheegay inuu maqlay wadahadal dhex maray agaasimayaasheeda isagoo u sheegay in shaqadeeda la joojin doono wax yar kadib. waxa uu u soo bandhigay qorshe ay ku xado dheeman ku filan si ay taajirad u noqoto. ma hubo inay rumaysanayso isaga iyo in kale, waxayna u digtay Hobbs in aanu weligii ka bixi doonin taas. kadib Laura waxay heshay waraaqadii shaqo joojinteeda. kadib waxay go'aansatay inay ballan la yeelato Harry Reynolds. iyadoo Laura ay makhaayadda la fadhido, Harry wuxuu u sheegay in shirkadiisu aysan siin karin shaqo sababtoo ah waa mid aan karti lahayn. waxaad moodaa in shirkadeeda ay warar xun ka faafisay iyada. habeenkaas waxay ku seexatay fadhiga waxayna ku riyotay iyadoo nimankii ammaanka ee shaqada ku jiray qabanayaan, iyadoona markaas isku dayaysay inay dheeman ka xado shirkadda. fiidkii xigay waxay aaday tartanka iyada si ay ula kulanto Hobbs, waxayna weydiisay sida uu shirkadda ku dhici karo. Hobbs waxa uu sheegay inuu u degsan yahay qorshe. kadib waxay yimaadeen guriga Hobbs wuxuuna u sharaxayaa qorshihiisa. wuxuu kaloo u sheegay in koodka khasnada la bedelo toddobaad kasta, sidaas darteed
wuxuu u baahan doonaa Laura si uu u helo koodka kaasoo yaala meel ka mid ah maktabadda MKA ee ku taala meel ka mid ah gurigiisa. Hobbs ayaa u sheegay Laura inay ka qaybgalayso xaflad ka dhici doonta guriga MKA si ay u soo hesho koodka. Habeenkii xafladda, Laura waxay la hadlaysaa taliyaha labaad ee MKA laguna magacaabo Mr. Jameson, kaasoo Laura baraya nin lagu magacaabo Sinclair kaasoo agaasimaha caymiska ee shirkadda. Kadib Laura waxay aaday maktabadda MKA si ay u raadiso koodka. Laura waxay maqashay shanqar raad ah si degdeg ah ayayna u dhuumatay. Kadib MKA ayaa soo galay maktabadda wuxuuna furay khasnad yar. Laura way daawanaysaa waxayna qashaysaa koodka. Markii uu MKA baxay ayay furtay khasnadii waxayna heshay koodkii khasnadda. Maalintii xigtay Laura waxay aragtay nin ku rakibay kaamiro dariiqa. Kadib waxay la kulantay Hobbs oo u sheegtay inay jiraan 8 kaamirood oo CCTV ah oo la rakibay. Waxay u sheegaysaa kaamirooyinka inay shidmaan oo ay isdimiyaan ilbiriqsi markiiba. Waxa uu u xaqiijinayaa inay ku filan tahay waqtigaas oo uu ku geli karo kana soo bixi karo khasnadda. Muuqaalka xiga, Hobbs wuxuu xaaqayaa qolka amniga ee kaamiradaha wuxuuna saacadiisa ku buuxsanayaa saacadda kaamirada. Kadibna uu isaga baxayaa meesha. Kadib wuxuu aaday dhanka khasnadda wuxuuna gelay koodkii. Dhanka kale, Laura waxay wacaysaa qolka ammaanka iyadoo mashquulinaysa nimanka jooga qolka ammaanka si ay Hobbs u siiso waqti dheeri ah. Mar kale Hobbs waxa uu hubinayaa saacadiisa kadibna wuxuu furay khasnadii si degdeg ah ayuuna ugu baxay bannaanka si ay kaamirooyinka u qaban. Kadib waxaan aragnaa Hobbs oo shaqada ka tegaya si uu gurigiisa u aado. Subaxdii xigtay, Laura waxay aragtay Hobbs oo shaqada ka tegaya, laakiin nin ka mid ah shaqaalaha bankiga ayaa Hobbs ugu yeeraya gudaha wuxuuna u sheegayaa in looga baahan yahay inuu furo musqusha oo uu nadiifiyo ka hor inta uusan bixin. Hobbs wuxuu joogaa guriga isagoo faaruqinaya tarmuuskiisa shaahana ku daadinaya saxanka wajidhaqa, mana jiraan wax dheeman oo uu wado. Maalintii xigtay, shaqaalihii kala soocidda dheemanka kulligood guryahooda ayay aadeen. Laura waxay hoos ugu dhaadhacday hoolka oo waxay aragtay Jameson oo argagaxsan. Kadib Laura oo ku jirtay musqusha dumarka ayaa Mr. Eaton u wacay wuxuuna geeyay khasnadda. Markii ay soo gashay khasnadii ayay rumaysan weyday waxay indhaheeda ku aragtay, waayo khasnadii dheemanka waa faaruq oo waxba kuma jiraan. Muuqaalka xiga, Mr. Eaton waxa uu tusinayaa nin lagu magacaabo Finch maabka dhismaha wuxuuna u sheegay dariiqa keliya ee uu ku geli karo khasnadda ay tahay albaabka agtiisa. Hadda MKA waxa uu u sheegayaa dhammaan shaqaalaha maamulka inaysan jiri doonin baaritaan boolisa sababtoo warbaahinta ayaa burburin doonta shirkadda. Sinclair ayaa dadka baraya Finch oo ah madaxa baaraha caymiska. Laura waxay ku aragtay Hobbs hoolka, laakiin wuxuu u xaqiijiyay in wax walba ay caadi yihiin. Kadib Laura waxay aaday xafiiska MKA. Waxaan aragnaa nin la yiraahdo Boyle oo raaqad siinaya MKA oo ku saabsan iibsashada qaar ka mid ah alaabta. Sida muuqata, Boyle ma oga aqoonsiga macmiilkiisa iyo wax ku jira bashqadda. Boyle waxa loogu yeeray telefoon. Inta uu maqnaa, MKA ayaa akhriyay waraaqada sheegaysa in dheemanka dib loogu iibsan karo 100 milyan oo pounds ka hor inta uusan tegin. Boyle waxa uu MKA u dhiibay baakad yar kadibna wuu baxay. MKA wuxuu furay baakadda taasoo ku jiray dheeman weyn oo loo yaqaan The South African Star, macnaheedu yahay xiddiga Koonfur Afrika. Kadib Finch waxa uu weydiiyey Laura su'aalo dhowr ah wuxuuna ogaaday inay aad u naxsan tahay. Subaxdii xigtay, Laura waxay u soo jeedinaysaa Jameson inay la shaqayso Finch si ay uga caawiso baaritaankiisa. Laura waxay la kulantay Finch waxayna si wadajir ah u aadeen khasnadda. Waxa uu sheegay in kaamirada CCTV-ga aanay aad ammaan u ahayn sababtoo ah 60 ilbiriqsi awgeed. Finch waxa uu sheegay in tuuga uusan si xoog ah ku soo galin bankiga oo uu meeshan xogteeda haayo wax badan oo ka yaqaano, sidoo kalena ay jiraan dad caawiya isaga oo meeshan ka shaqeeya. Muuqaalka xiga waxaan aragnaa Sinclair oo MKA u soo bandhigay Jack 5 milyan oo pounds ah si uu ugu iibsado dheeman ku filan si uu ganacsigiisa u sii wado, laakiin MKA wuxuu rabaa in dheemankiisa ka maqan loo soo celiyo hadda. Kadib Finch wuxuu sheegay in Ollie oo ah MKA wiilkiisa laga yaabo inuu ku lug leeyahay arrinta. MKA wuu xanaaqay wuxuuna ku hanjabay inuu burburin doono Sinclair. Hadda waxaan ku aragnaa Hobbs kanaalka dhulka hoostiisa mara. Laura waxa uu sheegtay inay dheemanka soo celiyaan oo ay heshiis la galaan, laakiin waxa uu sheegay haddii ay sidaas samayso inay xabsiga geli doonaan. Waxaan aragnaa Laura oo eegaysa maabka dhismaha. Kadib Finch ayaa u yimid si uu uga qaado furad, dabadeed wuxuu ka codsaday inay raacdo inta uu su'aalo weydiinayo Hobbs. Finch oo su'aalo weydiinaya Hobbs ayaa nin soo galay oo u yeeray Finch. Ka hor inta Hobbs ka tegin xafiiska, Laura waxay u sheegtay inay tahay inay gorgortan galaan ama ay xabsi galaan. Wuxuu u sheegay iyada in asiga darteed 100 qof oo maxbiisa lagu bedelan karo. Waxaan aragnaa Finch
Finch oo eegaya jawaabta faraha Laura kaas oo barbar dhigaya fara kale laga soo helay guriga MKA. Hadda Laura waxay furaysaa sanduuqa Hobbes si ay ugu raadiso Demonka. Kadib Laura waxay raacday Finch si ay cabitaan ugu soo cabaan baar u dhow. Muuqaalka xiga dhismaha Demonka London waxaa yimid oo soo buuxsamay wariyaal. Gudoomiyaha Sinclair oo lagu magacaabo Godfred wuxuu isku dayayaa inuu dib u celiyo saxaafadda. MKA waxa uu ka soo degtay jaranjarada kadibna waxaa ku dhacay wadne xanuun wuxuuna ka soo dhacay jaranjaradii. aan ku soo laabano baarka. Finch waxa uu weydiiyey Laura siday ugu suurtagashay in dhammaan Demonka ay ka saartay qasnada, laakiin waxay u xaqiijisay in aanay sidaa dhan u caqli badnayn. Isla markaas Finch ayaa loo sheegay wadne xanuunka MKA wuuna baxay. Laura oo ku jirta gudaha musqusha dumarka ayaa waxaa ku soo duldhacay Demon saxanka wajidhaqa dushiisa. Sixitaan yar waxa saxanka wajidhaqa ee musqusha ku soo duldhacay maahan Demon ee waa dhagaheeda oo ga dhaxdhaxay meesha. Kadib waxay furtay tubada dhuunteeda waxayna si lama filaan u ogaatay sida Hobbes uu meesha ugu saaray Demonka. Laura waxay soo qaadatay toosh waxayna gashay bulaacadaha dhulka hoostiisa ah. iyadoo dhex maraysa bulaacadaha dhulka hoostiisa ah ayaa Hobbes ka soo horbaxay. Way u hanjabtay waxayna u sheegtay inuu soo celiyo Demonka. Hobbes bistoolad ayuu la soo baxay wuxuuna u sheegay inay joogto barteeda. Laura ayaa bir gacanta ugu dhufatay Hobbes kadibna waxay ku dhaxartay bulaacada, laakiin nasiib xumo way kuftay. Kadibna waxay aragtay Demon weyn oo dhulka yaala jeebka ayayna gashatay. Hobbes ayaa u sheegay Laura sida naagtiisa kansarka looga saari lahaa, laakiin shirkadda caymiska ayaa ku qasabtay inay waqti badan sugto qalliinka. Markaas ayuu kansarkii ku sii weynaaday. Sinclair wuxuu ahaa gudoomiyaha caymiska waqtigaas kaasoo dib u dhigay qalliinka xaaskiisa taasoo sababtay dhimashadeeda. Hadda Laura waxay ogaatay in Hobbes uu ka argoosanayo Sinclair. Hobbes ayaa u sheegay Laura in Sinclair uu ka qaatay hal shay oo uu si dhab ah u jeclaa. Godfred ayaa u sheegay Sinclair inuu oggolaaday inuu bixiyo madax furasho dhan 100 milyan oo pounds. kadibna Sinclair wuxuu aaday xafiiskiisa wuuna istoogtay. Laura waxay weydiisay Hobbes sidoo Demonka ugu soo saaray khasnada. waxaan dib ugu laabanaynaa sida Hobbes uu ugu soo bixiyay dhammaan Demonkii ku dhex jiray khasnada. wuxuu soo qaaday dhammaan Demonkii wuxuuna keenay qolkiisa shaqada. waxaan aragnaa Hobbes oo Demonka ku shubay saxanka wajidhaqa ee musqusha. sidaas ayuu ka faaruqiyay. Demonkan wuxuu dhex marayaa tubooyinka wuxuuna toos u tagaa bulaacadaha hoose. Demonkii lagu magacaabayay The South African Star ayaa dhab ahaantii ku jiray gunta musqusha. markii Hobbes lagu amrayay inuu nadiifiyo musqusha ayaa kaasna wuxuu dhex mariyay tubada musqusha. sidaas ayuu bulaacada ku yimid. kadib Hobbes wuxuu bistooladii ku taagay Laura, laakiin arrinta yaab kale ayaa waxay tahay bistoolada weligeed lama ridin, macnaha maaha mid shaqaynaysa. wuxuu sheegay inaanay hadda waxba yeelin sababtoo ah lacagta waa la bixin doonaa. tooshka ayuu damiyey wuuna iska dhaqaaqay. Laura waxay hoos u aaday tubooyinka bulaacada waxayna eegaysaa hareeraha. waxay aragtay dhammaan Demonkii oo ku aruursan dhammaadka biyo-mareenka. hadda waxaan aragnaa rag sita sanduuqyo Demon ah oo ka soo hoos baxay tuneelka dhulka hoostiisa, halkaa oo Laura ku fadhida jaranjarooyinka iyadoo busto ku duuban yahay. Finch waxa uu sheegay inuu lumiyay khidmadiisa 5% sababtoo waxay heshay Demonka. Laura waxay qarka u saarantay inay samayso ogolaansho, laakiin Finch ayaa joojiyay. Maxsalaam ayuu dhahay wuuna baxay. waxay xasuusatay Demonkii weynaa ay jeebkeedii ku jiray, laakiin waxay go'aansatay inay sii haysato. waxaan aragnaa Ollie oo saxaafadda u sheegay in Demon aan la xadin, kadibna waxa uu oggolaaday inay sawiraan dhammaan Demonka oo ku jira gudaha khasnada. waxaan aragnaa Dimitri oo saxiixaya qandaraaska si loo xaqiijiyo xiriirka uu la leeyahay shirkadda mar kale. aan ku soo noqono bilowga filimka. Laura ayaa mar kale la hadlaysa Cassie iyadoo u sheegaysa inay ka tagtay shirkadda bil kadib, sida ay ku heshay waraaqad ka timid bangiga Swiss oo lagu ogeysiinayo lacag dhigaal oo lagu soo shubay akoonkeeda, lacagtaasoo dhan 100 milyan oo pounds. Laura waxay gacanta u gelisay buug xusuus qorkeeda waxayna Cassie u sheegtay inay daabacdo sheekadeeda taasoo rajeynaysa inay dhiirigelin doonto haweenka kale. dhammaadka waxaan aragnaa sida Laura ay ugu deeqday dhammaan lacagta hay'adaha samafalka ee adduunka oo dhan. waxaan aragnaa sawirka Laura iyadoo ninkeeda iyo gabadheeda. Cassie waxay akhrinaysaa ereyada u dambeeya ee buugga xusuus qorkeeda, ereyada oo macnaheedu yihiin waxaad noqon doontaa wax bixiye ama wax qaate. waxay aaday dibadda si ay u raadiso Laura, laakiin Laura mar hore ayay baxday. filimkeena maantana intaas ayuu ku egyahay. waxaan rajeynayaa insha Allah inaad ka hesho muuqaalka. sidoo kale Soomaaliya waxaad iga codsaa inaad iga joojisaan viewskan bila like iyo bila subscribe-ka. fadlan haddaa video daawadid waxaan kaa codsanaa walaal inaad channelka subscribe saartid, muuqaalkana like saartid. waxay inoo taa dhiirigelin. mahadsanid. Body, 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 body.